walaa binti ma wax wanaaga oo meeshan aan xumaanta iyadoo tahay lagu wada joogaan heshiiskuna ay ka waradan iyadoo xumaani xal lagu wada joogo aana heshiisna ka war lasmadan dagaalsan dadka dadku waxbaa ka qaldan dadku waxaa ka qaldan laba qof hadday isqabaan oo kala tagaan waa kala dhamaan karaan madeera cusub labana dina toos u kala tagayaan laakiin mar haddii owlaad ka dhexayso ama dowladda ku jirto ama yaanaan rabnaa meel garax ka dhexsan maana rabnaa meel garax ayaa saaka tobanka ilaa laba iyo tobanka waxbaa dhaqaay guriga hagaajinay marka iyadii awarre guriga guriga iska hagaajiyay beri ilmaha inta aad xagga aad shaqa aad wacdo daalna imaanay xaa qaban kartaa marka maanta iska hagaajiyay maanta xan inta lasoo falida soo afkaa soo leerine inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun ya إنا لله وإنا إليه راجعون هورتا دم أصحابي مد بعيد شيء هورتا إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون حبيبي هورا واحد كان داعي مقدشو وح وحيد لقى حماضو لقى النحو يا دياد من هو حماي أنت كل ما الله أنا حريستو أنت كل دعوة عن تين إلى عف ما دك دكاسيو وح ماشى كان داعي وحيد مصيبة خرج muqdisho weligeeda nabad naqan mayso sida hadda ku socoto waa la baabi'in dhalinyaradii meel ku qaxweynays meel jooga boqol qof aa ku dhimatay see lagu aaminaa marka oo lagu joogaya dhalinyaradii meesha joogto waxay isaga soo tagaan ani waxaan mahay mugta anigu qaraxaasan idinkala hadi rabaaye waxaan ma rabna kala yaa cadaas ilaa afar qof kusoo hor afar qof oo wanaag jecel ha anigu waraqaa diin mahaye anigu qaraxaasan usoo galay iyo wixii ka dhacay aad baan ugu xumahay muqdisho markuu dhib ku dhaco ka dhaco walaa waa ka naxaa mar walba waxaa laisleeyay nabad hadda kasoo dhow nabad wax lahay ma jirto nabad amba nabad wax lahay ma jirto marka aada baan ugu xumahay dad badan oo aqaan dad badan oo asxaabnahay oo weliba asxaabii dhadhow ayaa ku dhimatay dhan yar yar yaraa ku dhammaadeen oo waxba aan galabsanin marka handoon dati waa bixi kartiin meeshan anaga waa ku kaftan waa ku sheekaysanay afartii qof oo darad aan sheekaysay inaan soo harto iska bax bay ha marka aloo waxaa waaye afartan qof oo u duceyso haddii la helo insha allah u duceynayaan dadka waxaa ducadoodu aqbale iska bax ha la iska yaaco hal iska yaaco marka qaraxi adinka kaale horta nairobi xalay waxaa ka socday nairobi xalay waxaa ka socday muxuu ahaa magaciisa show waa lagu qabanay muqdishona tacsiibaa ta xaydin ka qaldaa dadku waxaa waaya ya ni qaraxaasan ka hadlayna anigu qofkii familkeygi ama famil ka hadlo qaraxa iyo wax meesha ka dhacay aan u tacsiyeyno insha allahu aniga intaasaan usoo galay wax kale uma soo gelin ma fahanti bye hallo
السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مالي مغلا والله ما خلاص سودو ولا ايوه محمد في عاده ورال لا، الحمد لله وافي عنا هاي بلا ما تشوفته، بس كان نظرنا هاي حبيبي. الو، ما شاء الله. واسكو ويكند ما تعرف ده اسكو جوجي ما بعرف ليه ملا حابب على تسأل سنة ما تبغى اسكو شيء كي سنة هنا اسحب تسأل شيء كي سنة هنا تبغى اصحابنا هيو ولا هيو قرتي مقدش شو حكون غضي او كوبا بايان هذا وانا حي هيا ربعنا او تعسينه وما دوينا تعسيه عضو ان شاء الله ودنا كنا وضع الله اولي هل يسوى والله ودك ايه غير إن شاء الله. مرك إلهي إلهي هاو محريستو انتو كل مكي ضد نيراء أو ويكند إسكسو بحي الجمعة أو فصحة أما إسكولة كان لا أيوة أنا مال والبو قف والبو صومالي مال والبو جوغو وين تابتي لا مقدش مال ما مقدش إلهي مغلاي أنا لا معلوم. يبتها قدر قادم مالين وحكلون قام كرنا بجرتو dadka dhalinyarada ah oo afarta jirka iyo wixii ka yar wallahi waxaan leeyahay isaga soo tixgeliyo isaga taga meesha meel ma ah waa lagu go'ay ninka duu ama uu canuga duu lix maalin wax barto ama odaygii lix maalin uu shaqeeyo ma canuga jimaca oo badda astagu ku nasanna haddii la qarxinayo kawar meesha ma nabadaa ka baxa ya ورا سبع بحر لان يرى ذاك النفتي والله عربة لا وماشي انا بتين تجا ما انا بضل تجا اسكب بحر اما ام مراكن قال ام يوروب قال ام عربت قال ما او كنا سنه يسين او لفينا عفمات كوهي الايام تير ربي ورد خوف يوي ما وقد ما انا يموت لكن ما يلقون او كنا سنه يسين ما يلقون اذنك محلها بربيب اذنك سو جارينين ما يلقون اذنك حوغا امن اكوهي ليسين هلا قالوا ما سؤال ليس من بعد مركا إن شاء الله ميل ما أحبش مقدش ميل ما مقدش واد لو غير هوبتي وابا بعضي إلهي وحن كبر يا إنو نوات كبيرة دولة ما تعالى والله ماش دولة ما جرت دولة أحمر كي جرت دعم مخلوق والله بلا بي ماشي هي دولة دانيرو كبد ميل كدابون يسلق رحي هذا دانيرو بطي اللي إذا سيقدر ما شاري يسلق رحي يا إيه كان صوت رأيك أشكرك الله ما كان قاعد يقول شنو وما سنت صاحب وانا قاعد بقول غفر حسننا هاي انا ورقنا مركو ريسورت بسم الله الرحمن الرحيم تذكرت انتي كنت تيمك على ذلك مقدشو ونو دعاين ان الهي نحريس شنك ورابي دمانتود امين يا مصيبه دعده بها هيد او مخاي تي كدعده ان هاي تي مغالده مقدشو يا غوادا سو مري سوغان مرسو قفا عتي صلى الله عروتو دجالو كوسا عبد الله بن ريا غبر عود كاميرا عود كو فرناي ونو دعاين انا مخاي تي ان شاء الله بالله كريم دم ما عندنا يرتي يا وايلكي كو واي نفتو مغالده مقدشو ee masiibadu ay ku dhacday marka xigta waxaan oran lahaa maxay tahay dhacdooyinkaas oo noqday inta badan ee ay sameeyaan maxay tahay dadka khawaarijta ah waa in laga taxadiraa oo aad looga taxadiraa waay sababta tusaale waa inuu qofku u qaataa wixii soo mara ee dhibaato ah ilaahay subxanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay afar miis dhulka ardi fa yanduru kayfa kana aadibatu min qablikum warmiyadan arlada soconaydaan igin ku horaysan ugu galay oo macnaheedu noqonayo maxay tahay cibrooyinka ku soo mara ku tusaale qaado kuwan way dhintay in qaar dambe ilaanay dhimaan in laga taryaabo qurux badan taas waa taas taa intaan kaga gudbayaa waxaan aad ugu faraxsanahay adiga laftaada oo intii dambe soo toogtay aad ugu mashquulsanaa inaad reerkii iyo hawshu ay aad ugu faraxsanahay qaraac waa laga hadlay adiga waxa awood oo ku salaamay saaxiib mustare ما
جودة كانت جميلة جدا. لما انا وضع لك قصة عوجس انا يا عم بات هذه هذه يا وين عكي وصلاة معي هذه وين هذه وين موت قال مرة هذه قصة هذا قصة قصة قبيل كي والله فريسان يا محاد ربتين سيدير ربتين بوشاشة كون بضان والا سينا ما دام يو وضاكي او بديهين هادانا اي كو حرانتا وضان كي اينا ايو قد وحكا قبطان ام بدي وحس دبتان ايو حانا اي كسي وجو جيان ما قراتي سيفي عوا قرت وا قرت مارك وا ما جا اولي بوح كجري مالي مقلا عوا لو مقلا marka wallahi waxa quraa lagu talinayo waa communication waris gaarsiinta iyo wasiirka maxaa hayda anteriorka anagu odhahnaa ee maxaa la dhahaa amiga gudaha ma yani ma waa min sanib inay doobay ee ciidanka marka $1000 la siiyo oo iska fasaxaya qasab anaga ma tahan hadaan ku sheego maxamed oo waxa tirtay in shirkadeeda halka telecomta xarkaha iyo waris gaarsiinta waxan iyo jirtay marka wallahi madaxweynaheegu markay qolo shirkada timiday marka waxa la dhahay waris gaarsiinta telefoonka khadka kororka lagu hadlayo markaas yidhaahdeen inta wasiirada amada iyo guriyada madaxtooyada waxa soo dhanbaan leey xilxiri saad inigu u maqashiin marka waxaan xasuusanayaa uu ku diiday madaxweynaheenu wuxuu yiri muwaadin walba oo ku nool wadanka telefoonka khadka wuxuu ku hadlayo oo dhan inaan la isgaaf gareeyaan raba shirkadda way diiday waxay tiraan oo san kuma shaqeyno shiinaha la keenay shiinihii waa si qabsaday shaqadiisi marka raggan telefoonkan waqtigan ay wada xiriirayaan waxaan oo dhan inay daba socoto weeyaan wasiirka communication-ka waris gaarsiinta maxay daba socdaan adiga inuu waxa ka ilaaliyo weeyaan haddii la doonayo inuu dalkan horumar gaaro way gaaraysaa maya sidee day kanaan dayna dhiig dadka bilaanka shicibka bilaanka inay dhiig ooga iska cabaan day ilaahay xalaalaya iska cabaan baa idinku min kaasoo atiri waxa waaye sidee dowladda